waa dambiilo qaran ninkii gorgora oo soomaalinimo hoos uga degta. May maqlaysaan? Markaad hadda guryaha tagtaan oo fasaxa laydin siiyo reer hebel oo aad ogaydeen oo aad ka tagteen oo aad ka soo tababarateen baan rabaa dibin laydin kugu celiyo. Ururka toddobaad ee ciidamada xoogga dalka ee gorgor oo tababar ugu soo idlaaday dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan waxay ka mid noqon doonaan kuwa xoogga dalka ee ka qayb qaadanaya ilaalinta iyo sidoo kale difaaca ee qaranimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynayay ciidamadan ee ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka ee gorgor ee tababarka loogu soo gabagabeeyey ee dalka Turkiga. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada ee lugta Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in ciidamadan looga baahan yahay in dalkooda si wanaagsan ay uga shaqeeyaan isla markaasina ay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya! Gorgor! Wasiirka gaashaandhiggu waa kan, dhammaan sidaasaa laydin soo dhaweynayaa. Haddaad qabiil tihiin ma laydin soo dhaweyn lahaa? Qabiil haddaad tihiin laydinma soo dhaweeyeen. Waxa laydinku soo dhaweynayaa waa Soomaalinimo iyo qaranimo iyo tababarka aad soo qaateen iyo calankan isteeladaas oo isteeladii waddanka calankii waddanka uu ku sawiran yahay. Qabiil dadkan oo qurux badan meel isugu keeni karaa ma jiro oo sidaa u labisan qaranimo isugu keeni karta. Qaranimadaas hoosa uga dhicinina aad ku soo tababarteen. Annaguna waxaanu idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, haddii aad waddadaa ku joogtaan qaranimada, xuquuqdiinna qaranimo inaan ilaalino insha allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji oo isna gabagabadii ee munaasabadii koobneed ee loo qabtay ciidamada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa loo carbiyey inay difaacaan dalkooda isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay in ay dalka difaacaan sidoo kalena tababar loogu soo gabagabeeyey dalka Turkiga iyadoo markii horena tababar lagu siiyey gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas-uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay dalkeena dib u dhismu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsan oo la dhisana waa ciidan, ciidan la'aan dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka, cadowga ka ilaaliyo, isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda, waajibaadkooda say u gudan lahaayeen, iyo cadow kasta oo ku soo xadgudba say uga ilaalin lahaayeen. Maalka iyo nafta muwaadiniinta ciidamadii ilaalin lahayd baan dhisahaynaa. Waa sidii taliyaha uu sheegay, ciidamadan waa ciidamo qaran, waa ciidamo isku dhafan, waa ciidamo laga ilaaliyey xasaasiyaad kasta, laga ilaaliyey, loo carbeeyey inay cadowga la dagaalamaan. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.